kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale ku soo dhawaada barnaamijka dhabka hadal barnaamijka qaybtan waxaan ku eegaynaa isla dalka Itoobiya dalka Itoobiya waxa uu qayb ka ahaa jiray dalalka Afrika ee ciidamadooda nabadgelyada loo diro dalalka ay xasaradu ka taagan yihiin tusaale ahaan hadan soo qaadano Suudaan iyo waliba Soomaaliya oo ilaa hadda ay ka mid yihiin ciidanka nabadgelyada ee AMISOM haddaba warar ayaa waxa ay sheegayaan in la bilaabay in dawladda Itoobiya ay ciidankeedii qayb ka mid ah Soomaaliya ay kala baxdo arintan iyo saameynta ay dhalinayso ayuu eeg doonaa sidoo kale waxaa jira meelo ka mid ah Soomaaliya in ciidankii Itoobiya ay isku xabadeen iyagoo markaasi qoomiyad u kala baxay bal xogahaas ayaynu fiirinaynaa iyo waliba saameynta arintan ay dhalinayso iyo sababta keentay in ciidankii nadaarinta ee kuwa Itoobiya ahaa ee qaybta ka ahaa AMISOM in hadda laga saaro Soomaaliya iyadoo Soomaaliya ay xilligan doorashooyinkii ay ka bilowdeen xilli loo baahan yahay in amnigii la sugo oo laga shaqeeyo arrimaha doorashooyinkan ay tahay jaamac ayaan wax ka weydiin doonaa jaamacu bal soo dhawow xagga Soomaaliya hadaan fiirino ugu horreyn waxaan ku horeynaa bal ciidankii Itoobiya ee awal hore nabadgelyada loo diri jiray dalalka xasaradu ay ka tageen Afrika hadda sidee weeye sumcadooda بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا غودهان بو امده الصوماليه ميل كاستا اي جوغان با وحن الله السلام الله عليكم ان مركا ني هورتا لفيري حالده دي دلك ايتوبيا وخي واي اسكو خيدن وا دون اسكو خيدن وي دونتي اسكو خيدناي دي انتي اي غاريساي او دمبا اما ماشي فرق فرقيا ليبا دي وها ويان مارت وي سامين اي ساها مركا dhibaatooyinka ugu badan ee Itoobiya ay hadda maartay dareemayso waa dhibaatooyin dhinaca maartay ciidamada iyo maartay heelaha amaanka ee dawladda ayay ka imaanaysa marka ciidamada Itoobiya waxay joogeen meelo badan bay joogeen oo dalalka maartay dhowr dal oo afrikaana ay ka howlgalayeen siibo waxa meelaha ugu badan waxa weeyaan waa la meesha inta labada Suudaan u dhaxaysa gobolka Abyaa ee la yiraahdo iyo maxaa ku yiraahdaa ay to Soomaaliya xuduudda maartay ciidamada ka howlgala maxaa ku jira dibadda ee Itoobiya halkaas ay Burundina waaba wax la geeyay baan u maleeyn adoo marka meelo dhowr ah ayaa la geeyay en dhawaan haweenayda USAID Samantha Bauer waxay tiri ciidamada Itoobiya horta ma u qalmaan calaamad su'aal bay dul dhigtay Itoobiya ciidankeedu ma u qalmaa inuu nabad ilaalin noqdo sababta iyagii baa dad qalata ah iyagii yaa dad qalata oo bini aadankii dooxanaya marka dad qalato dad muwaardiin karta way nabad dad qalato min dheer wadato waxay cunta rabta maxaan ku yiraahdaa ay tahay ma lagu aamini karaa bini aadan yaani nimanka dadkan dalkoodi sida u galay iyo dadkoodi in dal kale ay nabad ilaalin u joogan suuragal ma aha yey maaragtay hadalka ay u dhigeysay markii dadnaa laga fiiriyana waa run oo de Itoobiya iyadaan asxaan isu sameeynin iyadaan maaragtay ay to wax wanaag oo dhexdeeda yaalahay aysan jirin waa col wada jooga waligeed iyo waa qeedna sida aan baahayd maaragtay dadka awl hore waagi hore ayaa tabar laa oo aan maaragtay dhaqdhaqaaqayn qofkii dhaqdhaqaaqa waxa weyn madaxa loo guduudinayay hadda dadkii iyo dawladdu ba isku tabar noqday qolo waliba marka birta iyo qolada kale la gaadaysa muhiimada marka waxay tahay marka la fiiriyo qaabka hadda ay wax u socdaan iyo si guud xaaladda in ciidamadii Itoobiya ee dibadda ku maqnaa ama dalalka dibadda ay joogay waxa weyn Suudaan waa dhaweeyto way iska soo caayirsan aan u maleeynba ciidamada meesha joogay oo marka xogaa murankood uu sii dheeraaday in xagga koonfurta Suudaan inay isugu baxayaan baan u maleeyn marka haddana de Suudaan safaaradeedii iyaba qaadatayba haween marka muhiimadda waxay tahay in marka laga hadlayo xaaladda guud ee ciidamada dalka Itoobiya ee si guud haween deewa dal burburay oo taladii ku baahday oo hadda hawshiisii ay ku soo dhamaatay oo habaar iyo Ilaahay uu naga qabo maxaa dhaafi weyday waa dareemi kartaa ciidamadeena kuwi waxyaalaha yararka ahaa ka maqnaa ee meelaha jirjiray yaa baahi loo qabaa waxaynu ogeyn meeshan Abyaa ee la yiraahdo dhowr boqol askari oo tikri ah in maxaa ku yiraahdaa ay to ay gooni u baxeen maalin dhan in iyaga dhexdooda is dagaalayeen oo isu dirireen tikri iyo wixii kale qoomiyadii ha ay isu dirireen Soomaaliya dhexdeeda waatay ku dirireen xudur bay ku dirireen oo waxay ku dirireen meel la yiraahdo kale halgan la yiraahdo ayadana waa ku dirireen
marka si guud xaaladda markii loo fiiriyo ciidamada waxa saameyn ku yeelanaya siyaasadda gudaha dalka ka socota ciidamadiina marka in la qaado ya maartay qasab noqonaysa kulli kasa bal Soomaali aan fiirno marka meel kamid Soomaali waa ka baxayaan bal ciidamadii waa la qaaday waliba ciidankii nabad ilaalinta hawaya leh markii waa waxa jirtay ciidamada Itoobiyaana oo aan mandate amsoom ku joogin oo iska soo galay Soomaali oo dawladda lagu eedeenay hadda kuwii nabad ilaalinta u joogay iska baxayaan leeyahay xagee ka baxayaan iyo Soomaali afkiya saameynta arintan ku yeelan karto horta intayna u gelin bixista waxa lagu soo warramayaa in maanta لا أسكريه من ذا حواشي يعني من ذا تكريه بار دايرة أيضا ما استدياري على اللي موجت قريهم بس أنا بحنا وردهم بس كسارة لا أسكريه ما كنت عارف ما رد يتكري ها لا أسكريه كويس هيوي ها لا أسكريه بس ترت لا أسكريه مركز درين إسحب بذيين الحين ده نبى درت مركز كده الحين ده بار دايرة ده بار دايرة ما ماشي لقى حكومة سام filayo in ciidamada Itoobiya ee ku sugan aagan meesha laga xukumeeyay jacaylaha waxa dhacday marka halka inay isku xabadeeyeen oo dagaal maartay ciidamadii inuu dhexmaray si guud runtii de khasaare kala gaaray waxayna la xiriirtaa dagaalkaasi bixitaanka ciidanka la xiriiraa oo ciidankii waxa saameyn ku yeeshay bixitaanka marka mar hadii ciidankii uu bixitaankii saameyn ku yeeshay oo isku xabadeeyeen waa dareemi kartaa خالي كما أي أها أسكرتو إن الجذيه دلك يتوب يكون نقدان وحي أجيهم دعبت أي مريان يدقال كلود ريو يدبا طهر لي يشدو نوك هذا أسكر راح يسنا يمكن لاقو سويل يارك لاقتي ولا بس أنا كوح سبت من شلي مصدح سنة يمرج مقادنا يا ده مركا وحويا خالي كما أيها تاسو حكيني سبرك إن الدقال لمان سجود مركا نوفير إنه xaaladda markii hadda si guud loo fiiriyo koonfur galbeed oo dhan way ka baxayaan balay rasmi ma aha warkan yaani oo dhanta rasmi ma aha laakiin inay baxayaan waa wax jira ee maqayb ka baxayaan ma waxay ka baxayaan gobollo gaar ah mise waxay ka baxayaan guud ahaan koonfur galbeed oo dhan kulaydeed waa arrin amni oo arrin nabadgelyo weeyaan inaan ka sii maaratay hor dhacana ma doonayo marka waxa weeyaan laakiin waxa la shaaciyay inay ka baxayaan koonfur galbeed Soomaaliya ciidamada Itoobiya joogay ma aha kuwii horey u joogay horey baa loo sii qaaday ee iska joogayaasha aha ee maxaa waxa ayuu iska maartay garab orodka aha ma iska joogay ee maxaa diyaaradaha xabadan jiray kuwaasi waa baxeen horey loo sii qaaday kuwii koofiyada buluug ah بلوغ مية هرت وطن. واو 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 عقارنت. ها كيف هذا من أفريقيا وتي كواوي كوا هذا القاضيو. أو هاي تجي تبي أنا أبا هم بها. ها أذكر ما أنت حكوت الرا. سكده هي. أنا يا أبا. أنا يا ها أنا يا ثانة دي بنان كتالا. مركو حويان واحد يبي قاضنا يان. أبي أي وكوت دجالمن. إذا ما دلوا قاعد بوكر بحين. هل كم بار دير وكوت دجالمن. maxaan ku dhahdaayto in waxa dagaalka kalifaya ama keenayna waa in ciidankii loo sheegay in la qaadayo ciidankana ma rabaan in la qaado sida marka la fiiriyo dheen kuwa hadda axmaaradu markay arkeen guul darada iyo jabka iyo dhibaatooyinka ka socota deegaankoodii meel ku noqdaan bay garan la yihiin awla hadii la dhiraan markii waa la sii caayirsan laha nin walba hal ay qaado u dhihiraa moqti wax ka caayirsade hadda in isaga qolada la soo caayirsan iyo lagu daro ma rabo oo wuxuu rabaa inuu dhawaa maqnaa hadaan waagi joogi laha balaayan dhigi laha barka nuwaluba inuu guuldarada iska gaabiyo waa uu rabaa xaqiiqdu marka waxay tahay si guud marka loo fiiriyo in ciidamada Itoobiya ee ku sugan dalka Soomaaliya meelaha ugu badan ay joogan waxa weeyaan waa in koonfur galbeed Soomaaliya iyo gobolka Gedo labada meelood bay joogan oo Jubaland in meelaha kale xogaa Hiiraan iyadana way joogan in maxaa ku dhahay to galgudud meelo inay wax ka joogan iyadana waa suura gal weeye marka say dooni ba noqoto ciidamadii dalka Itoobiya ee ku sugnaa Soomaaliya waa loo baahday dawladdu waa ka tagi weeye oo kaasa iyagii waa la qaadayaan raadabka lagu marka dagaalka Itoobiya ka socday in baal raan qayb ka noqdaan taa khasab weeyaan sababtoo ah ciidamadii xagga ka dagaalamayay dhamaan way ku daayeen maanta askari Itoobiya oo isku xiran oo nidaam leh oo dawladeed haba yaraato ma jiraan ninkii qoomiyadiisa difaacayna qoomiyadiisa difaacaya askartii markii dagaalka inta galaan ama dagaal yaani maartay loo diro ayaga baa kala safanaya intayna tikreega la dirin ayaga dhexdooda diriraya sababtoo ah ciidanka waxa u muuqataa waxan qofna qaateen
إج وحن قفنا قاتين يا أم قتها لوا قوم يلود إتوبيا إتوبيانا يا إستجاري سؤال كمان دولة دي ده دور ده هذه النمام مقطعة نيسو ما نده هاي سو دولة دي ده ما حن كل هذا إتو قوم يلود أحمرنا ما إيه الدولة ده يتيب يرف بقى يسير الدولة دم رها دولة وحلا هذا هاي قوم يقولك أحمر هذا يكون سو دولة ما حن كل هذا تكرهيه وكدفاع عن تكرهه قولك أحمر هذا وواحد وقتها أسكروا مركب مركب مغرا تكرهه وكدفاع عن الأرض كون كون لود دولة يكون لود دولة يكون لقد دولة وعيه وتوبيان لما ذيبا ساكر أسكري مرك أحمر كهين لك أحمر كيسو قوم يدني مو كده بالوقت هاي أسكري أما مراها كركيمي أنا قلت كري أحمره استقالس استقالس معناها أي سمينا يسوع إنا مت هاجيره متنا أنا لدريره ما هاي تهاي دولة اللي حنوش تو هذا تكري توبيان معها دلك توبيا لوسو دولة مرك أنا توبيا دفاع أنا نحن قلنا عرفت إن ديان كأحمر هذا دفاع ما تشيله هذا أحمر هذا وديان كذا عيدا بلاد هيك عروة إذا كذا هكود دفاعته هذي كان أنا وكل بنيك هايستو ما لنا معاملينا وهذا الميليتري قلناه هذول تكره قبضان بحردار نيك كتل يوم أنا نقل لنا معاملينا سواء كذا جوندر نيك كتل يوم لنا معاملينا هذا وش شيء أو كل كي يمدنا معها مركا وحويان واحد ضد كي أي سقالين كريم بالدولة دي يكو هذا الشيء تاسي وحاي كان تي إن أسكرتي إتوبيا أو أول هرب ولبوا على كتب كويسي ودور كشرين أي قاتان مرتي وأفضوبنا إن درين كودي وإسبدلو مركي ليه هذا أنت يريد أن كوف اللي بهذا يا تكو خسبان تهاي إن كود على القشو أولي بعض أحمر الدفاعية قف كستو إتوبيا أنا أحمر عدو بو أركا بالله هذي هذا نقول يا عدو جاكي ما تأذو الدفاع أقدمه ميلا نرش هذا ما تاسو واحد كل وين مركب عاوي دولة دواي فشل أنت فشل ككوبادنا سياسة دا ماركت أي قوة شهذي دفاع الديان كأحمر هذا يا أحد سجود إن ماركت هاي الديان كأحمر هذا تتربى اللي هذا هول الذين تعلمها هوشن من الجيل كرتان تقرأ الدولة اللي حيجا وهذا معاملها هي إن كصباح حد يجا ما دي على قبستين لكن أحمر هذا يجا وود شكتي يجا وحول بس بيد دولة دحين وصعب يصير صعب تري حتى أنا واحد مدا شرقال دولة دحين أي نجيسو أي أقول تلاقي شيء إنه وها إن مارت اللي قبسو ديان كأحمر هذا ديان كأحمر هذا دين قبسو دينا ما لسه أذينا عينك ميليتري هاي توبيا وابر بوري تتري بعيدك ميليتري هاي توبيا أسكري أسكري آمن هاي ما أنتك مشروع كون ماشان بار غير كود الرجال سيسود الرجال بمرول بسود الرجال صارت أوحي وبنشانقول يا جمبيرا يا عنفر يا عنتر يا محنقول هذايته إن جمس واحد كب كبا أول سجية ومد مد كبدقنا يا مد مد كدينا يا مد مد كأفقه وسجيرين تتك عقل يا سياسة عارف ما القبط يا الجوا ذكرى سياسة مارت بوقتها أو يدي با محنقول هذايته شهور إرسن مركي اللجو ما مرو تمر حيسلو ذا قليان مركو حد مده شهور كي سياسة جود ذلك يتوبي أيها كو حكب اللوضي ciidanka mar hadii dad ciidanka isu burburana waa ku daayay marka koonfur galbeed wuxuu joogay ciidanka Soomaaliya jooga oo dhan waa baxayaan Itoobiya wixii ka jooga Soomaaliya Soomaaha tee koonfur galbeed ha u diyaar garowdo sidii deegaanadeeda ay u difaacan lahayd Ilaahayna maartay ha uga xamdi naqdo hadiiba si fudud Ilaahay ku dhaafiyay maxaa weeyahay baahdi meesha u fadhiday waa hagaag daawadayaal intaas ayaynu qodobkan ku soo gabagabeynaa tan iyo kulan dambe nabadgelyo